wanaagsan dawdiyal halkan waa raadiyaha iyo TV ga City waxaan ahay guux qodobada ugu waaweyn ee caawanadeenayna waxa kamida gudoomiyaha gobolka mudug oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray mid kamida xulimada Soomaaliyeed wasaaradda cadaaladda Soomaaliya oo ku dhabaaqday in qorshe loo diyaariyay ciidamada asluubta Soomaaliya xogeyaha maamulka gobolka Banaadir oo kulamo la qaatay xogeyayaasha degmooyinka gobolka maamulka koonfur galbeed oo dalbaday in laga soo jawaabo dhaawacyo loo geysay ciyaartoydooda war saxaafadeed laga soo saaray shirka doorashada nabdoon ee ka dhacaysa dalka mashruuc laga daahfuray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo madax kala duwan oo weli ku qulqulaysa magaalada Garowe ee caasimadda rasmiga dowlad goboleedka Puntland qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku geynaa saaxiibyaal warka habeen ee raadiyaha iyo TV-ga City oo uu soo saaray aniga guuxa halkan aad kala socodsiinayo dhanka farsamadana saaxiibkay maxamuud daacad uu ka qaabeynayo markana ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan talaado ayaa sii hooyaneysa arbaco ayaa la sugayaa taariikhdu waxay tilmaamaysaa 29ka bisha 12aad December sanada 2020 aynu ku bilaabno jawaab ayaa laga bixiyay hadal ka soo yeeray mid kamid ah culimada Soomaaliyeed kadib markii hadal uu jeediyay gudoomiyaha gobolka mudug inta badan hal hadalheyn badan ay ka dhalatay isla markaana baraha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee culimada Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ay uga hadleen hadaba shir jaraa'id ayuu ku qabtay gobolka mudug oo uu kaga jawaabayay isla markaana uu kaga toobad keenayay hadal uu ka jeediyay munaasabad lagu caleemaysaarayay duqa gaalkacyo Abuukar Cali Maxamed gudoomiyaha gobolka mudug Cabdiradeef Muuse Nuur Sanyere oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka toobad keenay hadal uu dhawaan jeediyay oo muran badan dhaliyay kaasi oo culimada qaarkoodna ay ka falceliyeen hadalka uu horey u jeediyay gudoomiyaha gobolka mudug ayaana ahaa sidaan culimada waxaan u sheegayaa masaajidda kaliya ku tukanmaysa anana banaanka joogmay ama waa xireyna ama shabaab walaba dirireyna ayaan dhaway masaajid baa nin lagu hordilay wadaadkii iimaanka aha baa la xira odayaashii oo dhan baa ii yimid waa layla soo hadlay wadaadkii ha la sii daayo wadaadkii taliyihii qaybtaan waxaan ku yiri wadaadka soo daa baaridna ha gelin culimadii iyo odayaashii baan qada u sameeyay waxaan ku yiri culima Allah ayuu soo masaajid ma waxa ka hadlaysaa aniga waxba iguma fadhiya adinkiisa ay dhiba aniga waxba iguma fadhiya adinkiisa ay dhiba kumana tukado ama aan masaajidku wada tukanno oo shabaab dagaalku waa diin bay wadaan been ahayd dii taxriifka ka saxa ama masaajidda waa xirxiraynaa kulligeena guryahan ku tukanaynaa sheekh umal oo ka mid ah culimada diinka soomaaliyeed ayaana ka jawaabay hadalka gudoomiyaha gobolka mudug waa arrin khalad wey masaajidda ilaahay waxaa loo dhisay sida nabigu sallallahu calayhi wasallam in lagu tukado waxaa ugu muhiimsan loo dhisay salaada waaye waxaa loo dhisay ilaahay dhikrigiisa nabigu sheegay sallallahu calayhi wasallam waxaa loo dhisay in lagu cibaadeysto waxaa loo dhisay in nuurka ilaahay ka baxo waxaa loo dhisay in ummadda wax lagu baro lagu tacliimiyo aakhiradii adduunkeeda yani wax weeye ee danaheeda looga hadlo waxaa loo dhisay oo qayb ka ah wixii khaladaad ah ee bulshada qayb ka mid ah ay diinta ka gasho ama kooxi ka gasho in la saxo oo masaajidu saxdo haddii marka mas'ala ka mid ah masaajidu saxi lahayd ama qaban lahayd haddii la waayo masaajidda in la xidhamiyaa Cabdiradeef Muuse Nuur gudoomiyaha gobolka mudug oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka toobad keenay arintaasi uu horey u jeediyay waxaa la rabaa qofka muslimka ah hadduu khalad ka dhaco in khaladkiisa loo eego si positive si caafimaad qabta laakiin haddii shir jaraa'id inta la qabto sidii maxaan ku iraahdaa laba kooxood iska soo horjeeda la isu ridiyo aniga ilama muuqato wax macquula waxaa soo haray eragan ee gaalaysiinta ah oo qofka diinta laga saarayo haddii haddaad sheekh anaga aadna gaalaysiiso adiguna dili maysi kuna dili lahaaba dhiigyaga wax xalaalaynaysaa adigana ku dayn mayaan hadday ku helaan waxaan hubaa inayan ay ku dilayaan sababtu waxa weeye haddii dadka aragtida iyo aqoonta leh iyo fikirkaaba bay wax ku dilaan qofka ay dilayaan waa qof aragti ka soo horjeeda leh waa qof ummadda aragti gaarsiin kara ayagaana kamid tahay adiga hadday ku helaan waa ku dilayaan laakiin adigii waxaad ugu shaqaysaa si dadban markaa tiraahdo Cabdiradeef Muuse oo ah gudoomiyaha gobolka mudug
وقال مرتضى مركا ترى الدين تي وكبح أيقونا بسكولد بيقول تاجي هنا وديليان وحاط وش قيس مركا سيد الضم بعد يجي وش قيسي أنا وشيخة وحوق ما هيستو عفس عفي الآن وعفي يا وحلا وحي ويجي استي وحنا عضينا يا السجى يوم ذكر أبو عضينا يا إن أنا هنا مسلمة وحي الله يقول استاذ أنا كتبت كأنا إلهي وقال نقضي أبوكر علي محمد أبوكر ياري راضي هي تي في سيتي مقالة الجوهر هذا هو ما صنط يا أبوكر وزيرك وزارة العدالة حكومة فضل على الصومالية أو أي وليني سحر لعلنت ذلك هي مالمان وحيكون سبنايين وضن كتركي جاي وندب وصول لابت ذلك هذا هو وزيرك وزارة العدالة حكومة فضل على الصومالية عيا صوب أن جاي قرشي أي وزارة أضيع رسي عيد مدى أسلوب الصومالية سدى وشيء يا وزيرك وحاور بحنت نسوكو بيا زكريا عثمان عبدي حكومة الصومالية يا ديارنا سقر شيء الله قطينا يعيدا كأسلوب الصوماليات أو حلي جاني كهول قال قط هان ذلك هبوا وبدنا تيم قال ذا مقدشو وزير وزارة عدالة حكومة فدرال الصومالية عبد القادر محمد نور أي شيء إن أسلوب توحبط الأديار سين حكومة محمد حسين ربلي وحان وزير كوشا عي إن عتب عيدا أو كم تأ أسلوب الصوماليات لو قاد دونه ودن كتركيا سيلو تيو قبر دودا وزارة الجمهورية الفدرالية الصومالية محمد حسين روبلي وحو أمر كبحيي إن لهور مريو قودهان بهذا عدالة وآد أمالين يسي إن مديدي دنبه آنا آد لوغا ورهي لكن حكومة تنعي ربطو إن وقت بدن جلسو سيدا قرشه يدقو كمدي هاي وإن كسو جيدي سي كون هر جيدي سي بارلمان كجمهورية الفدرالية الصومالية أنا كوزير هان وحنا هذا جعل هاي إن كدة دالو أنت أنجوجو بسمها أيضا كأسلوب الصومالية تين توضا إلا هجا جو حرومي أي كشقين الهايين هذي حبسية هان لهت هذي حفيسية هان لهت أنت ببرد ماستر الله سيو إن هلان إن هلان عجب كي أي كلا دري الهايين عدوجا أي كو إلالين الهايين محبيستا هذين نقوم له التكنولوجيا ده أما هبك عادية. سيدا لسعتين مرد وحان كي مدلك تركيا وأن قرشه هرمرينته عيدا ك أو كم ذا عيدا كأسلوب الصومالي أو يجلس سعودي تليكو حجين كيني أن حاجة أو تقني كلنا صاح هذا اللي مدحه مدلك تركيا إن لنا له هرمريو عيدا كأسلوب الصومالي دي جودهان بهذا كرسورك. حنوي ما عندنا وفدي قيمها كل الدوين بعض الجرسور كوزارة عدالة ذلك تركيا وهي كم ذيهن إذا ماذا إلى على ذا حبسية ذا وهل كان وعي ما عندنا وحن توسين دونا وحن هيسنا يوحن نجم خن وحن كسب بالله نيهور مرينتا أي نجلا شقين دونا هنا النقطة ميت براكت كلا وهل ذلك جذي هي سنت بدن لوقا بندون een guudahan dawladeeni waxay diyaar u tahay horumarintina ee tabartu meeshii rabtahan dhigto waxay aan karno dawlad ahaan anaga ka shaqeysanayno ee biyo saxbadaada looga dhirga ciidanka asluubta Soomaaliyeed waligiis wuxuu ahaa ciidan isku filan wax soo saarkiisa iyo hagaajinta howlihiisa gaarka inta badan asaga isku filnaan jiray waxaan ku dadaalaynaa isku filnaashahaas inaan gaarno muddo dhow كان جذبنا إن عن ذاتك الوحي ديسنا هذه لا إله. وزارة العدالة إحر إلى لنتا أيام علمه دم بوحى كسكن عين ودن كتركيا يجون كل ملا سوقاتي مسؤولين تودن كواي كلا سواد لين سيدي لو طيّن لها إذا ما ذكرت دوبن حوج ذلك يكوب كلا زكريا عثمان عبدي راديها تلفزيون كستي جوهر. ما ملك قبل كبنادر روحه وكل ملقاتي حكياش جودة دموين كقبل كبنادر معلمهن. waxaa ka socday kulamo ay wada yeelanayeen madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa degmooyinka kaasi oo looga hadlay xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee maamulka gobolka iyo bulshada ku dhaqan qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir maanta waxaa kulan uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho gaar ahaan xarunta dawladda hoose ee Xamar maxamuud cali umar daacad ayaa warbixinta soo koobaya xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hoose ee Xamar xiri ahmed roble ayaa shir gudoomiyay kulan is xukureysi ah iyo dardar gelinta hawlaha shaqo
حقایش دگمویان قبل که بنادر حقایش دگمویان که عیا شرک لغو دگیستی حالا کس علی دگمویان قبل که بنادر عقبضا شخو ایکجره سیدی بلوشید لغو سین لها از دگید اساسی که سید او شیعی حقایش گود امام قبل که بنادر حیری احمد رابله لف نبرت این دگم کس شقاد کس عطا ماشی وحکبی لابن این iyey meesha wax ku dhamaanayeen xogtii gobolka soo degmada soo galeysay iyo ka baxaysay inay maaragtay xogeyahaas uu haye degmada een wixii ka maqan ama wixii een aqoon ama maxay haato kale oo fasiliyad u baahan aan kala shaqeyno sida aan ka balanay kulankan ka horeeyay sidii bulshada ay u hesho shaqooyinka serviceka muhiimka ah ee degmada laga rabo oo xogeyahaana uu qaybta ka yahay si loogu fududeeyo laha bulshada een wax badan waxa u maleysa bulshada hata inaysan xiriirka aan la leenahay ka maamulahan ama ka degmooyinka ahaado mararka qaar kood inuu bulshadi gaab nagu wada jiro oo dadkii aan u service ku sameeyneen iyo anaga hata gaab nagu jiro waa dhici karta waan aragnay inta hadda aan joognay wax badan aan ka aragnay marka si taas looga baxa marka oo gaabka bulshada iyo anaga aan loola kar sheekeyn in marka shaqadii la baahiyo maaragtay xogeyhiina uu ka noqdo laf dhabartii shaqadaas uu ka noqday aan ay ahaad oo shaqada la baahiyo oo arrinkaas ay ahaad arrinkan ka ballanay marka soo dhawaada qiyaaray in aragtidiina aan dhageysano caqabadaha shaqada idinka haysta aan dhageysano inkastoo aan la xalay karin caqabadaha intooda badan laakiin aan isku dayno wixii macquul ah oo aan xali karno inaan xalino een wixii jiraan aan iska aan maaragtay aan isugu sheegno oo aan hore uga sii socono maxamuud aad raadiyaha telefishinka city jawhar aad oo maasan tahay daacad injineeriis oo gaar ahaan magaalada caasimadda ee muqdisho shalay waxaa ka dhacay ciyaar markaasi u dhaxeysay maamulada banaadir iyo sidoo kale koonfur galbeed soomaaliya ciyaartaas oo ku soo gabagabowday Jabin Nabdoon oo ay labada kooxood ba markaasi si rasmi ah ugu wada ciyaareen garoonka Engineeriiso oo ciyaartan ay ku soo gabagabowday 3-1 ay ku badisay maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ay garoonka ka soo wada baxeen xulalka gobolka Banaadir iyo sidoo kale Koonfur Galbeed waxa taageerayaashi maamulka gobolka Banaadir ay weeraro dhagxaan ay u adeegsadeen ay ku qaadeen gaari bas ah oo ay saarnaayeen ciyaartoyda maamulka gobolka waa ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhaawacyo ayaa ka dhashay oo ciyaartoyda qaar kood ayaa la jiifiyay isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaana firir uu ka galay qaybo kamid ah jirkooda iyagoona laga soo saaray firiradaasi ka galay jirkooda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Ibrahim Najax ayaa waxa uu sheegay in markaasi aysan ka qayb gali doonin tartamada ay ku casuumayaan maamulka gobolka Banaadir iyo xiriirka kubada cagta Soomaaliyeed waxa uu dalbaday in jawaab waafi ah ay ka soo bixiyaan maamulka gobolka Banaadir waxaana arintan uu ku tilmaamayaa in laga dambeeyo oo uusan ahayn shil waa sida uu hadalka u dhigay Zakariya Cusmaan Cabdi ayaa sii dheereynaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warka soo saaray weerar lagu qaaday qaar ka tirsan xulka kubada cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhaawacyo ka soo gaaray wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibrahim Aadan Cali Najax oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka fiirsan doonto tartan dambe oo Muqdisho ka dhaca haddii aan jawaab waafi ah laga bixin wixii dhacay ka gadaal markii ay soo idlaatay ciyaarta kala baxa ahayd oo ay isaga hor imaadeen Koonfur Galbeed iyo Banaadir kaasi oo ay guusha ku raacday Banaadir shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii shalay ee ka dhacday garoonka Engineeriiso ciyaartii markay soo dhamaatay iyo intaysan bilaaban ka horba anaga Koonfur Galbeed ahaan ciyaartoydeeni mas-uuliyiinteen halkan waxay ku yimaadeen inay ka qayb galaan koobka sanad walbaba mar la qabto maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadkan ay martigelinaysay runtii gobolka Banaadir casuumaad waxaa noo fidiyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee federaalka ah si dhab ayaan usoo ajinay waqtigeenii halkan anaga aan joognay sida ugu fiican uga aqlaaqda wanaagsan ayaan tartanka uga qayb qaadanaynay shalay wixii meeshan ka dhacay garoonka ka dhacay ummadda reer Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintooda ay ku horeeyaan madaxweynaha
dhammaan xukuumadda qaybaheeda kala duwan gola wasiiradii baarlamaankaba waxay isweydiinayaan su-aalo fara badan. Su-aalahaas oo ah halkan waxaa nala jooga ciyaartooy ka socday maamul goboleedyada kale oo tartankan qayb ka ahaa, qaarna haray, qaarna hadda u gudbay fainaladii. Sidaas la mid ah halkan waxaa imaanayay garoonka mar walba oo ciyaar la qabto imaanayay taageerayaasha kala duwan ee maamul goboleedyada. Ma dhicin hadda ka hor maamul goboleed ha ahaado maamul goboleedka Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Galmudug ee halkan joogay in la bartilmaameedsado taageerayaashooda, ma dhicin. Sidaas la mid ah mas-uuliyiintooda usoo daawasho tagaya ciyaartooydaas wax dhibaataa lagu gaarsiiyey annaga hadda ka hor maana maqlin. Laakiin middaan hadda Koonfur Galbeed lagu sameeyey waxayna tusaysaa inay ahayd qorshe toos ah oo lagu faquuqayay si toosna loogu bartilmaameedsanayay ciyaartooydii mas-uuliyiinta ee Koonfur Galbeed ee sanadkan ka qayb galayay tartankan ee loogu talagalay nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Fariinna u ahaa in Soomaaliya ay horay u socoto in loogu diro dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Runtii arrintaas annaga waxayna tusaysaa inay ahayd arrin aad u nasiib darro ah. Taageerayaasha Koonfur Galbeed shalay dhibaatooyin fara badan ayaa la gaarsiiyey, hadday ahaan lahayd soo gelitaankooda garoonka iyo ayagoo garoonkaba ku jira waxaa lahayaa fiidiyooya ciidamada qaar ka mid ah oo runtii qasaas ku ridaaya ama quriya maaragtay ku cabsigelinaya taageerayaashii sida xamaasada leh ugu sacabtumayay xulkooda si ay u garab istaagaan. Sidaas la mid ah ciyaartooydeenii oo salaada maqrib kadib ka soo baxay garoonka si jaamka markuu yaraado ay u soo aadaan hoteelka in loo fariistay iridda V A B-da ee xarunta saldhigga booliska meel u dhexeysa weerarna lagu qaaday oo toos oo bareer ah. Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno sida aan aadka iyo aadka aan uga murugaysannahay ka maamul goboleed ahaan waajibaadkii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee federaalka ah ay nagu casuumeen inay waajibaadkooda ka soo bixi waayeen, maxaa yeelay ciyaartooydeenii shalay shan qof ayaa ka dhaawacantay ilaa xalay tualif ama saqda dhexe 12 habeennimo waxaan kula jirnay isbitaalka Digfer. Xiriirkii kubadda cagta federaalka ee dadkan soo casuumo halkan keenay hal qof oo nagala soo xiriiray ma jiro, hal qof oo meesha noogu yimidna ma jiro. Waxaa kaloo nasiib daraa maamulkii gobolka Banaadir oo ballan qaaday amniga iyo suurtagelinta tartamadan inay si nabad ay ku dhacaanna waxay soo Facebookooda ay soo dhigeen si gaara gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda post aan u aragnay inuu yahay marhabaabin la marhabaabinayo ummadda Soomaaliyeed iyadoo la leeyahay gaarigaas waxaa ku qornaa astaantii maamulka gobolka Banaadir. Wax la weerarayna waxayba ahaayeenba ciyaartooyda maamulka gobolka Banaadir, taasoo ah arrin aan sax ahayn. Gawaarida basaska oo dhan isku calaamad ayay leeyihiin, dadku wax martigelinayna waa gobolka Banaadir. Ciyaartooyda saaran ee calanka watay ee astaamaha watayna Koonfur Galbeed ay ahaayeen, wax qarsoonna ma ahayn. Shalay dhibaatada meesha ka dhacday 18 qof oo shacab ah oo taageerayaasha Koonfur Galbeed ka mid ah, dhalinyarada ku ugu firfircoonaa taageerayaasha dhiirigelinayay calamanka meel walba la taagnaa wareegayay ku jiray garoonka 12 ka mid ah shalay waa la dhaawacay waa jooga gudoomiyoodii ayaa jooga dhalinyarada ee qaybta abaabulkaas qaabilsanaa. Annaga Koonfur Galbeed ahaan waxaan u fadhiinaa in jawaab waafi aana naga siiyo sababta maamul goboleedyada kale ee ciyaartooyda ka socotay, mas-uuliyiinta ka socotay iyo taageerayaashoodii aan loo dhibaataynin shalay si toos ah loogu bartilmaameedsaday ciyaartooydii iyo mas-uuliyiintii iyo shacabkii iyo taageerayaashii reer Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa in qaybta annaga aan ku leenahay arrintan si loo helo xaqiiqda dhabta ah wixii arrintan keenay inaan kaalinteena aan ka qaadano, waxaana jawaabtaas ugu fadhinaa dhammaan ciddii mas-uuliyaddaas qaaday oo ah ciddii casuumaadda noo fidisay ka maamul goboleed ahaan tartankan inaan ka soo qayb galno, ciddii martigelisay oo dhahday annaga ayaa waajibaadkeena uu yahay amnigana inaan sugno martina gelinayna ciyaarahan dhahday, iyo cid walba oo kaalin ku leh arrintan inay jawaab waafi ay naga siiyaan.
waxaan rabaa inaan baaq ugu diro halkan shacabka reer Koonfur Galbeed inay ku kalsoonaadaan dowladooda. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu hoggaamiyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen, annagoo gudinayna si guud ahaan waajibaadka naga saaran shacabkeena, arintan inaanan dhaliilsan doonin ayna naga tahay runtii arrin lama taabtaan ah in xadgudub lagu sameeyo shacabkeeni anagoo goobjoog ah, ciyaartoydeeni anagoo goobjoog ah, mas-uuliyiinteeni oo maamul goboleedka ka socday qaar ka mid ah in la dhagaxiyeeyey oo ayaga laftarkooda naftooda ay la soo baxsadeen shalay arrintii meesha ka dhacday. Haddii jawaabta waafiga Koonfur Galbeed ay la siin waayo oo aan weli sugeyno in dadka arrimaha ku shaqada leh inay si dhab ah arrintan ay uga hadlaan, aanan dadka la marawaabinin, waa wax iska cad, aan qofna inkiri karin. Shalay wax la bartilmaameedsanayo inay ahaayeen Koonfur Galbeed ciyaartoy, hadday tahay, haddii ay siyaasiyiin yihiin, hadday ahaan lahaayeen taageerayaashii shalay meesha yimid, taasoo aysan nala qabin maamul goboleedyada kale ee ayagana sidaasi la mid ah halkan u yimid inay ka qayb qaataan tartamada. Asbaab ayaa jirto arrintan ka dambeysa, ma ahee arrintan ma aha wax shil ah oo iska dhacay anagoo ma arkin. Hadday shil tahay, dadka kale oo dhan ay qabsan lahayd. Annaga keligeen wax naga faquuqay dadka kale oo dhan waa wax laisla og yahay oo u baahan in la ogaado, bankana loo soo saaro, dadka oo dhanna la ogeysiiyo u baahan. Koonfur Galbeed ahaana taas ayaan u fadhina. Hadday dhici weyso marka, hadday dhici weyso marka ugu horeysa, waxaa naga go-an inaan ciyaar dambe oo ay nagu casuumeen, nagu marti qaadeen xiriirka kubadda cagta federaalka iyo maamulkan gobolka Banaadir, lagu qabanayo gobolkan Banaadir, aysan Koonfur Galbeed ka qayb qaadan doonin, waanu xaqiijinaynaa. Sidaas la mid ah, waxaan halkan ka xaqiijinaynaa ciyaartoydeena si degdeg ah inaan uga saari doono halkan gobolka Banaadir, aan geyn doono meelihii ay ka yimaadeen maamul goboleedkooda, aan dib ugu celin doono, annagana aanan wax xiriir ah oo wada shaqeyna aanan la yeelan doonin xiriirka kubadda cagta federaalka iyo ciddii kale ee u damaanad qaaday inay sanadkan martigelinayso tartanka koobka 2020 ee ka dhacay gobolkan Banaadir. Haddii aan la idmo, shacab ahaan waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan ee arrintan taabatay inay dulqaad muujiyaan, inay samir muujiyaan, inay dowladooda ka dambeeyaan, ayna nooga warsugaan meesha xaquuqdooda ay taalo, ilaa aan ka gaarsiinayno howshan hadda socota ee baaritaan waafi aana laga sameynayo. Waa markii ugu horeysay oo dhacda ceynkan oo kala dhacda tan iyo markii ay bilaawdeen koobka maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada qaybta ka ah dowladda Soomaaliya. Zakariya Cismaan Cabdi, raadiyaha telefishinka City, Jawhar. Garowe, waxaa ka furmaya shir looga hadlayo arrimaha siyaasadeed ee dalka. Waxaa ku qulqulaya madax kala duwan kuwa hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo qaybo kale oo dalka ka mid ah. Haddaba waxaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee maamulkaasi Puntland guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee isku baheystay inay markaasi ka wada qayb qaataan doorashada dalka ka dhacaysa. Horeyto waxaa u gaaray madax kala duwan, hase yeeshee maanta waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, lagu soo dhaweeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee markaasi ku midoobay in ay iyagu ka qayb qaataan doorashada guud ee dalka. Garowe waxaa la filayaa in sidaasi oo kale madax kala duwan oo ka kala socota maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gaaraan. Shirka ayaa la filayaa inuu furmo maalmaha soo aadan haddii uu rabo qadiro. Waxaana soo qaban qaabiyey macahadka Heritage oo markaasi arrimaha siyaasadda iyadu si weyn uga qayb qaata. Muqdisho, waxaa lagu qabtay shir looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka lagu wadan ee ka dhacaan bilowga sanada 2021. Haddaba war saxaafadeed ayaa laga soo saaray shir ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana looga hadlayay doorashada nabdoon. Maxamuud Cali Cumar Daacad. War saxaafadeed ayaa laga soo saaray shirka qaran ee doorasho nabdoon ee dalka lagu wado inay ka dhacdo bilowga sanadka cusub ee 2020. Warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu xusay in dhammaan saxaafadda xorta ay tahay midda koowaad ee bulshada Soomaaliyeed u soo tabiso xogta saxan oo dhammaystiran. Waxaana sidaas oo kale lagu soo hadal qaaday doorka ururada bulshada rayidka ay ku leeyihiin doorashada.
إن أنا أستغنى حقي جنتا بيأد نبضون أو أيكو شقيسو ورباهين مضح بنان أو كل الدول أو أمد الصومالية تسو قد بسو حقو لسكو هاللين كرو صحن أو دميستران أيضا أيسن صحفيين تكو جرين وح عبسية فرقرين أن لغو هينين أما أن حنداد لو قيسنيني وقضب كوبات قضب كلابات إلى أن أستغنوا كرو قادستا حرية القول كا يحق هلستا معلومات كا لحريرة دورشوين كا إيضو وحكستا أو حديدادا اللو قيسن يحرية القول كا أي تهي إلا وافجيو شروع دا عالمي كا ورباهين تا أما صحافة دو وإن أي سي حرقة وقلنا اللوطا هليتانكا حقها أما إلى وريتكا لحريرة دورشوينكا وأيضا وحق قبضها إيسوسو وجهين سيدي أي أفافين لهايين حقها لحريرة دورشوينكا وحان حقيق صنعي إن صحافة دور أي تهي فيها وشيغها براها إيو محفلكا لغو الدوضو أو أي دادكو كو الدوضان وغونا قيب قران دور شوينكا أين اللي دهي دور شرعي أو وافقسان كيدو سعودكا دور شوينكا وحان عمباريننا وانديدينا نوع كستا أو لوردغو هذا لذا النعيب كله يكعينتا ربشضها أما أولاد أبورستا إيو نوع كستا أو لغو فافين إيو حقا قلدن أو سلو بمبون إيو أما خلد اللوغة شيغو دورو شوينكا أيضو تاس أي دعي كرتو إن أي درين كده حاورتو بلشدا وحانا أغو باغينا رمان جلياشا سياسات مرشحين تا إني كفو قادان استعمالك أما صوبانده جدا فرنيم كستا أو أيو قاركوت استعمالية ورباهين تا بلشدا إيو واستعمالي تانكا دعايدة qodobadaas iyo kuwo kale oo halkan lagu soo koobi karin ayaa laga soo saaray shirka qaran ee doorashada nabdoon oo ka dhacaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyadoo ana madaxweynaha madaxweynaha Soomaaliya uu ku egyahay 8 Febraayo 2020ka ayaa waxaa la filayay in gabi ahaanba dalka ay ka bilaabato doorasho ay ka qayb galayaan dhammaan musharixiinta oo tartamaysa qabashada xilka madaxweynaha dalka Maxamuud Aad raadiyaha television ka city jawhar baydabo waxa laga dhaafray mashruuc loogu magacdaray tayeynta caafimaadka oo ay iska kaashanayaan bangiga adduunka iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka koonfur gobol Soomaaliya waxa ka qayb galay ku dhawaad 10 habeen oo iyagu halkaasii tababaro kala duwan ku qaadan doona hadii uu rabi qadiro waxa sidoo kale la soo sheegay in habeenkan laga kala keenay degmooyin iyo sidoo kale tuulooyin dhowr ah oo ka kala tirsan Koonfur Galbeed gaar ahaan gobolada Baybakool iyo Shabeelada Hoose Abuukar Cali Maxamed ayaa warbixinta soo koobaya xubno ka tirsan golaha wasiirada xildhibaano iyo masuuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay mashruuc laga daafuray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaana mashruucan looga hortagayaa yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka oo halis u gala daryeel caafimaad la'aan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Xuseen Maxamed Daahir ayaa sheegay in mashruucan ay ka qayb galayaan haween fara badan oo ay ka kala keeneen degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye iyo meelo kale waxaan soo qabanay 5 degmo oo ay ku jirto degmada Baydhabo ee ugu horeysa Baydhabo Waajid Xudur Baraabe iyo Afgooye ayaa waxaan ka qaadanay 100 qofood oo haween ah
waxayna qaban doonaan shaqooyinkii maanta dhan inta lagu sharxayay. Waxaa hoggaamin doona 7 qofood oo ayagana isla haween ah. Macallimiinta aan qaadanayn waa 6 macallin, hal haweenka ah inta kale waa rag, 2 haweenka ah inta kale waa rag. Marka waxaa dareemaysaa mashruucan inuu ku saabsan yahay oo maxalla aadna u tixgelinayo haweenka. Mashruucyo door ah ayaa sidaani oo kale horey looga daafuray Koonfur Galbeed, taasi oo looga gol lahaa in wax badan loogu qabto arrimaha caafimaadka. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyo TV City, magaalada Jowhar. Aad oo maasantay Abuukar. Gudoonna saaxiibayaal, way igeyntaas warkii habeen ee Raadiyo TV City oo uu soo saaray anigoo guuxa halkan idin kala socodsiinayay dhanka farsamada iyo kaamiradana waa saaxiibkay Daacad. Inta aynu ku kulmi doono warkankiisa xigana akhyaaray, isma dhaafno.